ಒಳಗಿ ಅಥ ಪೋತೆ ಅನ್ನ ಗೋಮನಿ ಗಾಳಿ ಅನ್ನ ಗೋಮನಿ nolosha aadmiga waxaa ka jira xaalado amaba duruufo nololeed oo saameyntooda iyo dhibtooda leh waxaanay ka jiraan noloshaasi qaybo ka mid ah bulshada dhexdeeda. Dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah xaaladda caafimaad darro ee ku timaada maskaxda. Dhimirku waxa uu sababaa in ay dad tiro badani noqdaan kuwo darbi jiif noloshooda ku dhammaysta. Noloshaasi ma aha mid inagu cusub, ee waa mid maalin walba aynu ku aragno magaalooyinka waaweyn ee caasimadeenna Hargeysa ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ku nool guryaha dhexdooda dadka qaba xanuunka dhimirka ee ehelkoodu ay door bideen inay u adeegsadaan silsiladda iyo qufulka. Muli waxay ka mid tahay hablaha da'da yar ee markii ay madaxa la kacday la kulmay falalka arxandarrada ah ee ka yimaada kooxaha dhallinyarada qaarkood. Kufsi arxandarro ah ayay kula kaceen, qalbiga ayaa jabay, waxaanay noqotay mid warwar iyo walaac ka qabta in qeyrkeed ay ku aflagaadeeyaan dhibaatada ay u geysteen dadka ka xoogga badan ee dhaqan xumada ku caanbaxay. Waxaa sababay inay qaado xanuunka dhimirka, walbahaarka iyo walaaca ay kala kulantay xaaladaasi. Ma jirto awood dhaqaale oo ehelkeed ay u hayaan si ay uga aag bedelato goobta dhibtu kala kulantay. Waxa ay ku nooshahay bulsho dan yara dhexdeeda, waxa inta badan qeyrkeed ay kala kulantaa hadallo ka dhana dhibaatada aanay galabsan ee awoodda lagu muquuniyey. Waxay ehelkeed amaba waalidkeed ay door bideen intii ay nafteeda dhibaato u geysan lahayd in ay aqalkan aqal Soomaaliga ah dhexdiisa ay lugaha kaga xidhaan. Ma jirto jawaab rasmi ah oo ay ka siin karto sida nolosheedu ay tahay, laakiin dhab ahaan waa mid la oran karo. Muna waxay u baahan tahay daaweyn iyo in qalbigeeda la nasiyo. I'll stop you now.